labadii ugu weynood ceelka insha allah aan bayaan ku qabnay ilaahay waa naga saaray biyaha noo soo baxay oo ka helay waxa weeye waxaan waa ku nafisnay waa lagu kala jeensaday insha allah geedooy annaguna insha allah aad baan ugu faraxsannahay mitir oo hoose ku jira baa ilaahay amarkiisa iyo qudradda ilaahay lasoo saaray biyahaasaa ogada la keenay da waa alxamdulilah biyaha 450 mitir oo bannaanka marayay haddii ogada la keeno maanta sacbada laga cabaayo waa alxamdulilah marar baanu xeeladada markay biyuhu ka go'aanay baraga biyuhu ka go'aanay biyaha waxaanu doonan jiray qarno isku shuban meelahaasna biyaha ka doonan jiray meesha tan waxa weeye degmada tan runtii shanta degmo oo gobolka Kaar waa degmada ugu ballaaran colosha oo ah ugu umad badan oo magaranaysa mashtamac iyo reer gulaag iyo ummad isugu yimaadaani